Somali waxaan leeyahay Somali waxaan isuma qabto libi kama dhaxayso walaaltinimadooda waxaa laga dareemayaa golahan caleemasaarka ee beeldaajiye maxamed beeldaajiye ismaaciil beeldaajiye cabdillaahi inta isu timid afarta koone ee soomaali baa laga yimid waxay caddaynaysaa soomaali in ay walaalo tahay ciddii xarkahan lagu kala xidhay ka furi lahayd inay doonayso waxaannu idinka codsanaynaa haddaa siyaasiyiinta tihiin xarkahan aad nagu kala xirteen naga fura isukaa iyo fasaxa hana kala qoqobannina walaaltinimada iyo wanaagga iyo wadajirka aannu wax idinku nahay idinna wax ku tihiin saasaannu idinka codsanaynaa dhaqankana waxaan leeyahay hawshu waa waxay soomaalidu tidhaahdaa riyuhu jeenyahoodu labay u qaybsan yihiin hawshu waa u qaybsan tahay labana way ku xuqataa labana way ku qodataa hawsha soomaaliyeed inay sidaa u qaybsanaato oo wixii soo siyaasad iyo dowladisa loo daayo siyaasiyiinta wixii dhaqana iyo isu keenis iyo walaalayn iyo isu fur iyo ilaahay adduu kuu roon yahayna dhaqanku ay qaataan oo golayaashoodu ay u madax bannaanaadaan insha allahu tacaala ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina soo qaboojiyo ilaahay waxaynu raxmaad baynu weydiisanaynaa gacantiisay ku jirtaa cid kaloo bixin kartaa ma jirto ilaahow waxaanu kaa baryaynaa inaad raxmaad noo shubto raxmaadka ilaahow noo shub beeldaajiyaha ducada dambe yeelan doono waa u sii kaabaynaa haddii eebba idno inta xanuunsanaysa xanuunka allaha ka dulqaado xanuunka allaha ka dulqaado caafimaad allaha siiyo inta qaamaysan qaanta allaha ka bixiyo nabadgelyaynu ilaahay weydiisanaynaa soomaaliyo dhan baynu nabadgelyo ilaahay u weydiinaynaa ilaahay saasaynu ka baryaynaa ilaahay waxaynu u weydiinaynaa oo gacmaha cirka ugu taagaynaa oo ilaahay innagoo dullaysan aynu ka baryaynaa inuu beeldaajiyaha mas-uuliyadda maanta la saarayo uu ku asto ilaahu ku asto ilaahu ku asto ilaahu tolkii ogolaysii ilaahu mid raallahaanshahaaga ugu taliya ka yeel allahuma salli calaa sayidina maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh faatix